qiimaha lagu aadaya sanadka kan xajka kaasoo saqafkiisa uu yahay 3,600 oo doolarka Mareykanka ah oo ah meesha ugu sarreysa halka xajka v i b-ga qiimihiisa ugu sarreeya uu yahay 5,000 oo doolar oo keliya xamladii qiimo intaa ka badan dalbata waxay waayeysaa ruqsada loo siiyey u adeega xajka 9 gabagabadii waxaa soo gudbay oo ku guulaystay 58 xamlo tartankii dhexmaray xamlooyinkii 84 ahaa shirkadihii ku guulaystay ama xamlooyinkii ku guulaystay tartanka adeega xajka sanadkan waxa ay kala yihiin shirkadaha ba 1 Dala Airlines 2 Juba Airways shirkadaha ta 1 Freedom 2 Arafat 3 Jawhar 4 Rixle Mubaraka shirkadaha ja 1 Ocean 2 African Express 3 Air Djibouti 4 Dalmar Travel 5 Hogal Travel 6 Ridwan Air shirkadaha ha 1 Daruro shirkadaha kha 1 Saj Travel 2 Maka Travel 3 New Star 4 Anwar Travel 5 SBD 6 Safari Travel shirkadaha da 1 Maka Al Mukarrama 2 Karama 3 Kalkar 4 Manasik Travel 5 Royal Som 6 Bright 7 Al Huda Travel Hajj and Umrah 8 Al Manasik for Hajj and Umrah 9 Falay Adde shirkadaha sa 1 da Hala Airlines 2 Al Rayyan 3 Federal 4 Euro Africa 5 Somali Travel 6 Taysir 7 Labbaik 8 Qudus